هكذا وقت البنت في خيال تقدر تلقي عمل نقرأ سعودي ونسوي لنا برنامج خاصة يعتبر كور رئيس بوجن فضلا سبسكرايب كسم يوتيوب شان هذا صاد ونقط روح أول ري وهذا ورركة وربحنا ذي ورا سلام قمنا ويكسر تلمان تي في خيال تقدر تلقي عمل نقرأ سعودي ونسوي لنا برنامج خاصة تلمان تي في وتي في جن وحركوا الله ما هو الله ضد كان عطق لهنا الصوماليات فضلا جارسي جروبية أصحابي لا كتر سنتها قال يوتيوب كتلمان تي في وكل دونتو إنك بدنا سعال بقول أو فيديو هالكاس تقول قاعد أنت حب أو كذا صوريد أو كسرت السياسة الجيش كأفريقا بدل كي إذا قال لك كسر ذلك إثيوبيا دورشة الصومالية إيوه حياة بدن أو عن فانغيني قال يوتيوب كتلمان تي في فضلا سبسكرايب كان هكلا بخيرين تلمان تي في عد جونكم على عد جوننا وما ذي جوحان وكر ودحينا امد الصومالي دان وحان مرول بالتوش كو دارنا ماشي ديب كجير سيدك واخ لو قبطو وحان مرول بيي سو بنغنا برنامج خيساله او انو انالايز كو سمينو حالتي كوبا سو كوردا حدبا عاو مخي هيات ما تي في عاو حان دي هينا دغالدا كسود كريلكا حبشدا او هلكاسي او مالمي او دنبيي دغال خن او كو دحمراي ciidamada Tigray Defense Force iyo ciidamada federaalka Soomaa Ethiopia iyo kan حبشدا iyo faana oo xaq jirka xabashada halkaas oo lagu dagaalamay magaalada Dhasi oo saddexdii weega u dambeeyay oo dagaal xun ka socday magaalada Dhasi oo ah meel strategy ah ayay xalay la wareegeen ciidamada Tigreego iyagoo markaas u sii dhaqaaqay magaalada kale ee ah Kobolcha warar kale oo soo gaaray hor dhaca ayaa waxa sheegay in Kobolcha dagaal xun ka socdo qaar kamid ah dadka aad oo hadlay wariyashan waxay sheegayaan in Kobolcha la qabsaday qaar kale tan waxay leeyihiin lama qabsanay dagaal xun baa ka socdo halkaas waxa soo fadhiyay ciidamada Tigreega iyo kuwa federaalka hadaba su'aashu tuudinta la waxay tahay ciidamada Dhasi ka dagaalamay federaalku waa maxay sababta uga baxeen iyagoo markaas ay dagaal xun uu ka dhicin saacadii u dambeeyay dhamaam iska baxeen waxaan la soo bandhigay oo la soo galiyay social media ciidamada badan oo ka tirsan milishada xabashada kuwa faanada iyo ciidamada federaalka oo markaas la aruuriyo meel la fariisiyay dhamaantood gacmaha taageen wararka ayaa sheegay in generaalada ciidamada haysta laba aha labadiiba ay is dhiibeen oo la haya hadda arrimahan caawa farqayn doona iyo Ethiopia xagee u socotaa waxaan la soconaa dagaaladan inay sii xoogaysanayaan maalinta maalinta ka dambeysa markaasina ay ciidamada Tigreegu ay u muuqato inay iyagu ay awoodda sare leeyihiin wararka haddana soo gaaray galabtan soo gaaray ayaa xusheegayaan in ciidamada Oromo Liberation Army ay magaalo cusub qabsadeen iyagoo markaas kaashanaya Gumus People Democratic Movement wa Gumus oo kuwan aad u madmadow ma aragtay dhinaca Suudaanta ayaa jabhadoodii iyo waxa isku biiray bay leeyihiin Oromo Liberation Army oo markaas iyaguna iska garab dagaalamaya arrimahaas aan caawin qayn doona waxa caawin barnaamijka la daadinaya Ahmed Xasan oo bar macallina oo taqaaniin oo aad u falanqeeya siyaasadda geeska Afrika waxa hadhow soo gali doona Cabdullaah Xuseen Maariya oo qaybta dambeysana nala wada doona waxaan idin fasixi doonaa khadka taleefannada oo ka dhiiban doontiin fikirkiina iyo taladiina si aad u aragtiin xaaladda caakiran dalka Ethiopia iyo siyaasaddii uu watay Abiy Ahmed iyo qowmiyadda xabashadu miyay fashilantay aan wada naga istimaac xigi doona welcome soo dhow Ahmed bal waxaan idin wadaagtaa dagaalada ugu dambeeyay ee hadda lagu qabsaday Dhasi iyo dagaalka kale la sheegay inuu Kobolcha ka socdo bal xaaladu xagee maraysaa hadda aan wadnaga simaa xigi doonaa kula tahay oo Tigray ay hadda ay muxuu ahaa u sii talaabsan doonaan welcome soo dhow Ahmed assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh engineer waa maxsan tahay dadka oo ku salaamaya dadkeena daawanaya iyo inta dambe diinada daawan doontana sidoo kale waan salaamayaa umada Soomaaliyeed engineer ee dagaalku marxaladu soo kala maray oo kala duwan haddii aan dib ugu noqono yaana teemaku soo maray waqtigu soo maray waqti badan bay naga qaadan laakiin intii u dambeysan ka soo qabanaynaa waqtiyadii hadda dambe waan ognahay maalinkii la weeraray hadda waxaan maleynaa bishii November ba afarteedii ba hadda soo dhow sanadkii ayaa dhammaanay maanta waxaan arkayay wasiirka warfaafinta ee Ethiopia kama dhadhaysay ninkay dhahaan oo yiri waxa ku dhawaaqeen wasaaradda warfaafinta waxay maanta sheegtay inay gumaadkii ciidamada Ethiopia ee waqooyiga Ethiopia lagu gumaaday ay ku dhawaaqeen aan filayo 24-ka waxay dhaheen bisha Ethiopia laakiin waxaan umayna ku aadan tahay 4 November ayay ku aadan 4-ka bisha 4 November bay ku aadan tahay waa 4-ka bisha abraatka dhiqimti bay dhaheen marka 4 November inay ku aadan tahay baan filayaa kabadha dhisan ninkii ayaa wasiirka faafinta ayaa maanta saayiri marka
markan xilliga ka soo bilowno waqti dheer bay qaadanaysaa iyo dagaalku sidoo ku bilowday hadda sanadkii yaa hadda dhamaaday marxaladu soo maray waan ogeyn afar marxaladood ayay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday oo ay Tigray rabtay inay kaga guuleyso mid waa tii ay kaga soo baxday ama tee ku weerartay ee ku qabsatay maqale marxalad bay ahayd tee kaga soo baxdayna marxalad labaad bay ahayd marxalad saddexaadii ugu weyn waxay ahayd marxaladii ay doorashada maalinkii loo calay masaarahayay uu isugu geeyey ciidankiisa tiina uu kusoo jabay oo ciidamadii u aragtay way kusoo jabeen hadda marxaladii afraadii ugu dambeysay buu marahayaa mana ii muuqato marxaladan hadda ah markii dib loo fiiriyo taariikhdii magaalooyinkan la qabsaday ilaa talyaanigii markii laga soo qaado ilaa lagu keeno Tigreegu markii ay soo galeen 1990-kii Itoobiya qabsanayeen meelahan waa meelihii isbeddelku keenay talyaanigu 1935-tii Haile Selassie markuu Eritrea ka yimid meeshuu qabsaday weeye 1935-tii Haile Selassie carari jiray Ingiriisku cararay bay ahayd halkan markii Tigreegu yimaadeen magaaladan hadda kubacha waxay qabsadeen sida la sheegay 19-kii Noveembar ayaa filaya inay ahayd 1989-kii ayay ahayd baan filayaa maalinkay qabsadeen kumbacha Tigreegu xilligay qabsadeen berigaas anigu waan garanayaa waan dhegeysanayay raadiyada Itoobiya markaa Tigreegu ay ka hadli jireen TV-gan hadda raadiyan hadda u hadlo Dims Wayane oo ninkan madaxweynaha deegaanka ku ah uu berigaasi ka ahaa u haystay hadda dhibarshuun baa berigaa haystay raadiyaha ayaa berigaana shaqaynayo oo abxmaari iyo ku bixi jiray af Tigreeg marka xilliyaasay qabsadeen xilligaana Mugisti sidan caraatamayo u lahaa waa ku Mugisti u lahaa war dagaalama gabdhihiin iyo wiilashiin yaan la laynin dadkiina yaan la baabiinin Mugistaas u dhihi jiray markuu qabiilaha caayi jiray markuu caayayay Tigreega caayayay markuu axmaarada u ammaani jiray ninka waddanka iskale markuu Soomaalida caayayay markuu Oromada caayayay markuu qoomiyadaha kale caayayay axmaarada ammaanahayay xilligiiba haddana la joogaa waa meelihii markuu marahayay dagaal lagu kala cararayay marka ilaa Riyaani ilaa Tigreeg meelihii lagu kala adkaanayay weyn marka Itoobiya marxalad xun bay gashay marxaladaana maanta waa ogtahay kumbacha saaka arooti bay galeen inkastoo ay aktifiyaat axmaaradu ay leeyihiin agaarka dagaal ka socdaa oo dib baan u caabinaynaa ay leeyihiin laakiin waxaad moodaa inaanay waxba ka suurtoobeynin oo markii taariikh dib loo eego meelahan markii la soo gaaro meelihii lagu kala qayn jiray weeye midda kale waa magaalada waxaa taga wadada weyn ee casab tagta magaalada ka baxda waa kumbalja ka baxda highway ugu weyn ee casab gala Eritrea gala wadadu ka baxa meesha ka baxda weyn sax haye marka waxa kale oo jirta ayaduna shali galab ilaa saaka laga bilaabo Humeera galbeedka Tigreega way ka baxeen Eritreankii waxayna u baxeen dhanki iyo dhankooda shishe webigan la yiraahdo dhanka ku yaal Tagese webiga kala bara Tagese la yiraahdo Humeera iyo Eritrea webiga kala bara Suudaan oo 7 kilometer u jirta webiga kala bara dhankaasay webiga ka mareen baa la yiraahdo shalay bilaabay dib u gurtaan ayagoo ka baqaya mar haddii xagga wax xilayna jirin inay dagaal soo qaadaan oo webigaas ay ku jabiyaan ciidamada Eritrea marka Eritreanka Humeera way ka baxeen baa dhanka Karim magaalada la yiraahdo webiga Tagese ka shaysay u baxeen baa la yiri marka waxaad moodaa wixii inay soo gaagaabanayaan marka dagaalku maanta halkaasuu marayaa ciidamada Itoobiya waa la jabiyey xumaaradii waqtiga saraakiisha ciidamada u badnayd wax qararay iyo wax isdhiibay wax la qabtay bay noqdeen marka dagaalku faruu ka baxay maanta ciidamada Itoobiya waxay duqeeyeen magaalo u dhow maqalay duqeeyeen dib u duqeeyeen laakiin wax ka soconaysa ma aha ciidamadan wax iska caabinaya ma aha awoodda ciidamadu waa dhacday hubkii rasaastii waa laga furtay galabta waxaa la ii sheegay inay ciidamadii ugu dambeeyay koofiya castahaa in kumbacha la keenay waxaa lagu qiyaasaa 350 kilomitr 400 kilomitr Addis Ababa iyo magaaladan kumbacha la yiraahdo inay u dhaxayso waana meesha ugu istaraatiji ee Addis Ababa laga difaaci kara halka haddii laga difaaci waayo Addis Ababa oo dafe iyo kumbacha laga difaaci waayo wax ceelin haya ma jiraan waa horeysi weyn waxaana isaga halkaa isaga soo dhawaanayaan ciidamadii oo elefta ayaguna waxaa la sheegayaa qaybtan horta dadku aad uma yaqaanaan magaaladan waxaa la yiraahdaa Debuut Wallo ayaa magaaladan la yiraahdaa kumbacha ayaa soo gasha
waxaana ku taalaa nooradka galbeedka dese ku taalaa waana meesha ay nimanka dhabuug wallo nimo la dhihi jiray baa magaaladan lahaan jiray kasoo oo iska axmaara ayaa magaalada leh oromaduna way kusoo dhawaataa marka waxaa la sheegayaa maanta waxaa la ii sheegay dadkii oromada ahaa ee gobolladan axmaarada lasoo raaciyey ee dhankan iyo kombolje markii la dhaafa soo galahayeen inay dabaaldegahayeen u dabaaldegayeen TPLF-ta soo dhawaatay iyo OLF-ta xagan ka soo dhawaanaysa soo gaaraysa inay ay u dabaaldegahayeen ayaa maanta la ii sheegayay maalin hore waa kii ciidamo oo sir hoose ah si la sheegayay oo oromaha ay dhanka tigreega usoo gudbeen iyagoo dhankan kombolje kasoo gudbi baa la yidhi ayay xagga ka galeen bay dadku lahayeen laakiin taa ma hubno marka dagaalku hadda meeshii u qaraaray uu ka soo gudbay dese haddii laga baxo kombolje dagaal awood kumana oo sii socdaa ma yeelanayo wuxuu noqonayaa uun in adisabo laysugu tago oo dee adisabo lagu tartamo awoodda qabsanaysa tigreeguna waxaad moodaa ma qabsan rabaan adisabo inay qabsaan ma doonayaan laakiin waxay rabaan inay jilciyaan ciidamada ayna ciidanka ururka OLF mucaaradka inay u fudaydiyaan ama oromadu inay kacdo oy magaaladeeda qabsato ayay rabaan nimankana inay ka baxaan maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanku waxay tiri georgia magaalahaasi qabsanaya dib halkaa hadhaafinay tiri mar waxay ahayn waa inaad ka baxdaan deegaamada afarti iyo aad ka qabsateen xumaarada marka dambena waxay ahayn magaalooyin dambe hasii qabsanina maqlayaan bay kula tahay kaas maadaama iyagu ay mar hore dhaheen ciidamada maaratay federaalku wax ka soo baxaan kaliga tigreega la maqli waayey ma kula tahay inay hadda maqlayaan iyagu haddii la yidhaha ka baxa maya horta arrin baa jirta jina axmed albaryahanba waa socotay etoobiya horta meel marxalad adag bay gashay etoobiya dhibkan waxaa u keenay reer galbeedku laftigooda dhibaatadan lug bay ku lahaayeen etoobiya intaasay naaj nuujinayeen kulbo qowmiyaddii qabsata ayay naaj nuusin jireen xumaaro tigree markay qabsadaan etoobiya ilaa magiste xayle salaase ilaa mana salaawe ayagaa naaj nuusin jireen waxayna arrintaas ku samaynayeen etoobiya meesha ay ku taallo oo ah dhul islaamka ku badan yahay bad ama jasiirad bad ay ku xeerantay mar hore reer galbeed kuwaba dheer xayle salaasena u weydiiyo waxaa nahay wuli jasiirad bad weyn ay ku xeeran tahay waxaa laga wadaa islaam badan ayaa ku xeeran marka reer galbeedku waxay u naas nuusin jireen arrimahaas oo dhan bay arki jireen xaggan oo jasiiratul carab dhinaca kaga hayso xaggan oo wadamo islaana jabuuti soomaaliya kenya lafteeda xuduudda wadamo soomaaliya muslim ay ku xeeran yihiin xaggan suudaan xaggan masar waxaas oo dhan alatiriya oo markii hore la baqahayay awood islaam inay soo baxdo oo laga baqayo dadka islaamka awooday kulahay soo baxda etoobiya oo islaam ayaa horta laga baqahay marka sidaasay ku naas nuusin jireen naasnuusintiisaa lagu naasnuusin jiray markii tigreegu ay qabsadeen shacbi u jaxeen waxay dhaheen warwaxani sii socon mayse wax laga bedelay dhaheen oo waa kay u sameeyeen ismaamul qowmiyadeed bay sameeyeen marka waxay dhaheen wixii hore wax u taageeri jiray ma soconas balsina loo bedelo haddana markii dambe atleast markii dambe abay u qabsaday hadda way la taliyeen war wax ka bedel bay dhaheen waxani wax soconaysa ma ahaane waxaan wax ka bedel bay dhaheen oo bal dadku atleast ayagu iskood haysu maamuleen iskood waxa u doorteen wax jilci baa lii laakiin hal qoomiyad inaad baawir siiso oo inta kale ku canaado ku qasabto oo adugu hadhow taad noqoti wuxuu la yimid waxa la yidhaahdo central government baan samayn etoobiya midaan soo celin war wax ma soconaysa waxay shaqayna ka daabaalay wuu diiday oo markii dabaasana reer bariga ayuu raacay oo maraykanka iyo chinaha ayuu u janjeersaday hal marbu isteerinkii jiray garabkiisay ka baxeen dhaqaalihii lasiin jiray etoobiya ciidamadii waxaan ciidamada aragtid new booliska booliska militariga reer galbeed midowda yurub iyo galbeed reer galbeed yaaba maraykan iyo midowda yurubba lacag siin jiray wixii hal marbay kuwan xataa kuwan muxuu ahaa new boolis soomaalida ingiriiska lacagta siin jiray iyo siin jireen waxayaa sameeyey hal mar baa lagala baxay marka fiishkii baa lagala baxay hal mar etoobiya way degtay nimankan tigreeguna soddon sano ayay reer galbeedka saaxiibo iyo dad u hadla ayay ku samaysteen oo mabaadiida reer galbeedka ayay geeska africa ka fulin jireen argixisaha la dagaalameen danahooda ha ku wateen laakiin waxyaabo badan oo reer galbeedkay naas nuujin reer galbeed bayay qabeen tiibaa marka ayagana hadda awood siisay ninka oo u leexday reer bariga u leexday oo ruush hadda saddex derikoor waa maqlaysay ruushku inuu yidhi etoobiya waxaan xal ahayn oo wadahadal ahayn laguma xalin karo